ahaa iyo murtihidiyeedka kala duwan. Taariikhda ummadda ayaa oral literature-ka ama suugaan oraaheedu kaydisay. Wax kasta oo la xiriira nolosha Soomaaliyeed ayay kaydisay. Kaalinta suugaanta Soomaaliyeed iyo suugaanleydu ma aha sida afafka kale in literature-ka ama maansadu ay ku sugan tahay wax farshaxan uun ah oo lagu maaweeloodo. Waa wax ku dheggan oo ka mid ah qayb nolol maalmeedka dadka Soomaaliyeed. Mar afqalaad qoraayaal ku tilmaameen waxaa la sheegay quotation-ka ah in meesha iyo falka ay maansada Soomaaliyeed kaga jirto nolosha Soomaaliyeed ay mid aad u muhiim ah tahay oo laga garto qofkii raba in uu Soomaali dhaqankeed iyo waxay tahay fahmo suugaanteedu tagaa. Waa dareenka iyo laxawga lamaanaha oo mataanaha ah ee ah kan diineed iyo kan tixda, faith and verse, labada lagu tilmaamay inay ummadda saboolnimadeeda iyo helidda waxyaabaha ay wadaagto ciriirigooda iyo degaankeeda adag kasoo sabata bixiyey oo ay mar walba murugo kastoo soo marta kaga baxdaa waa laxawga diineed iyo kan tixeed. Laamaha fansuugaaneedku waa badan yihiin. Mid waa tan ereyga, the word literature, marna musduleedka falsamo iyo farshaxan waa mid gaara. Kan music waa mid literature. Fananka maqal muuqaalka oo la dhegaystaa waa laamo kale. Fanka ciyaaraha hidde iyo kuwa la wadaaga oo dambe waa kuwa kale. Fan masraxeedku waa mid intaasoo laysu geeyey ka wada samaysma oo ah isagu kan isku dhoonka ah oo literature-koo dhammi uu ku ururo ereyga iyo maqalka iyo muuqaalka iyo farshaxanku. Suugaanta ereyga waxay u kala baxdaa tix iyo tiraab. Tiraabka waxaa ka mid ah curis la curiyo, waa composition ama essay la qoro, sheeko xariiro oo sheekooyinka folklore-ka siday dadku u yaqaaniin anoo ogaan afka qalaad u adeegsadnaya inaan da'yarta bal erey bixinta tani haddii ay dhagax ku noqoto aan u gaagaabiyo. Sheeko dheer oo maahmaahaha oraahda ama halkudhegyada halxiraalaha carab jilqanta iyo wixii la mida waa tiraab iyagu aan tix ku socon. Tixdu waa weero leh tudcyo, xaraf raac iyo miisaan isu dheeli tiran, waxaasaa la yidhaahdaa tix. Tix maanso oo meerisyadeedu ay tudc leeyihiin israac raaca waxay ku sar go'an tahay tiro shaqalo ama calanno silabayr sida loo yaqaano. Xaraf ay raacayso waa mid joogta ah. Shaqallada oo dhan hal xaraf baa loo tiriyaa marka maanso la samaynayo. Maanso waliba tiradeeda alanno oo go'an oo gooniya ayay leedahay metric system-ka iyo generic-ka poetry-ka marka loo eego. Maanso kasta oo la tiriyaa gabay maaha. Tarjumaadda ay dadku qaldaan poetry ayay ku macnayaan gabay. Verse or poetry waa maanso. Gabaygu waa mid keliya oo ka mid ah maansooyinka oo isagu leh tirooyinka aan sheegayo gaarna ka ah oo ah kan ugu ballaaran oo ugu tiro shaqalo dheer oo tiraab kaale. Haddii aynu ablayn ama classification u samayno maansada Soomaaliyeed, qaar waa golo ka sheeg
oo iyago aan wax kale ku jirin ayaa laga soo jeediyaa meel gola ah sida jiiftada masafada buraanburka giishka madiixa sitaadka abaaya sitayda ama abaaya abaaya oo saddexdaasu iyagu ay isku macno yihiin waa heesaha waa suugaanta haweenka tan u mucdheer markii diinta islaamku ay carigeenna soo gashay markii raggu ay isku gooniyeeyeen oo ay qasaa'idka diiniga ah ku madiixeen oo iyagu ku murqaameen markii laga qadiyay barashada carabiga oo aanay golaha qasaa'idka diiniga ah samaysan ayay noqdeen kuwii ugu horreeyay oo abuura af Soomaali maanso diineed oo magacyada mid walba degaankeeda ula baxa oo u appeal garaya waliba asxaabaha haweenka ah iyagoo jinsigooda carabaabaya oo abaay xaado hawo iyo faaduma rasuul oo maalinta bacadka kulul biyo qabow nasi oo maalinta lays xisaabayo nooxil qari geeraarka waa mid gooniya oo amaansa badana u gaar ah farda fuulka iyo dagaalada u badan gabayga iyo guurowgu waa labo isle oo ay luuqdu kala bedeshay maansooyinka kale mar walba waxay ku lamaan yihiin wax kale sida ciyaaraha hidaha heesaha ku jira oo dhammi waa maansooyin gaar ah hees oo ah heeso duleed aan u naqaano sida qaybta isku midka ah ee sacab ama jaandheer ama batar ama walasoqo maansada ku jirtaa dhammaan waa jiifto nooca la yidhaahdo laakiin waxay leedahay hal shaqal oo jiibraac ah oo iyadoo la leeyahay siciid saalaxow nabad ay joogto haddii batar lagu heesaayo waxa uun raacaya siciid saalaxow nabadey ee waa isla jiiftadii oo keliya kama bogan karo in aan heeso duleedka dhaantada dheel wiglo hirwo saddex kuwaasna maansadooda idin tuso waa iga maqan yihiin kuwaan ugu jidayn lahaa miyuusiga moodaranka ee soomaaliyeed ee qaraamiga aada dhegaysanayseen kuwaa dhaantada ayaa miisaankiisii laga sameeyey oo uu ka soo jeedaa waa ridamka uu Bob Marley ka soo qaaday miyuusiga raageyga oo lagu magacaabay inuu dalka Itoobiya ka keenay beerey gabley shimbir bullo kabeebe saar iyo suurow iyo kuwa lamida mid walba ereyo miisaaman oo loo yaqaan cayaarta lagu cayaaro ayuu leeyahay sidoo kale haanta shiribka oo lagu shirbo shirbe oo mid kale ah oo laba degaan oo kala fog ayaa midna waxa loogu shirbay waa beedka qaayaha leh sannado ugu dambeysay oo aan ka shaqaynaynay wacyigelinta caafimaadka iyo barbaarinta ubadka ayaa cudur halis ahi adduunka soo galay markaasaa halkudheeg dhaqanka soomaaliyeed AIDS-ka looga waayey waa waayada ka mid ah ayaa igaar baa fiijay markaasuu shiribkii wuxuu ku yiri adduunka AIDS aa jiree ifkaagu ibtaadu yaanay iil ku geyn shirbe hoolebe hoolebe kurmaalebe meel gooniyaa laga yiri miisaan gooniyuu leeyahay wilwiladu waa cayaarta hirmadeey ee dagaal saylicidu maansooyin saddex laab ah oo kala duwan bay leedahay shoobada iyo kuwa badan oo ka mid ah ablaablaynta haddii aan in yar ku sii